السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ولكن محمد يسكت سنقطة ونستني فيديو حيصل لما أنتوا حدين لي هاي guys أنتوا كحين جنال كيا ما شاء الله هذا ما سنتين إنك استوى حن ما أنت سو جاري أديك سبسكرايب عشان يصدم وأنا كم ما سنتين هذا كوسبت الجنال كنا فضلا سبسكرايب صار قبل يسكت فرو فيديو كلايك صار كومنت بيه حسحبت هذا اللي وذاك هذا ما سنتين أني أيوة كسلوا يعني محمد فجوي مر كسلوا قناة كنا فيها بالشدة لما أنتين قالوا ما سنتين إنك استوى ما راح يوتيوب أكما غنى تبدأ نسوي راديو عدا نروح يجي حافل سيدي حافل سيدا إنك استوى نشوف بس ما فيديو ساسا وسمينا مركة ما أنتوا حارونا إن فيديو سمينا تيك توك رياكشن عنك بحيل تيك توك دتك تيك توك أو ما عرفت هسوين كي عليك ودري مكتين مركة وحارونا إن تيك توك رياكشن بحيل حد إلهي إنت رياكشن بحيل وحا أو ما حد إلنا لما أنتين أنت قناة كي كسب بيرتي عليك dadna ay ku soo biiray team C ka da tahay team A ga da tahay milka saxay ma taqo ma san tahay markaas waxaan ku leenahay hada hooy tahay hada aab tahay hada abaay tahay hada boo tahay isu yiri si waxa tahay waa ma san tahay inkastoo waqti aan siisay oo video kanu hada like sa ma dhigay si tahay kadib iyo maxaa kala dhaxaysay okay ha marka hada milka saxay ma taqo waxaan ku leenahay ku soo dhow channel kene fiya bulshada aniga ayaa ku soo halkan ku fariin markaas waxaan ku leenahay gaam furan iyo qalbi furan ku soo dhow waxaan u qoslay waxay tahay ida ayaa jooga xaafada marka asaga ku qoslay guys wax kale tuma jirto ida ayaa ku qoslay ha yaa mis jiban CK oo ida jooga musaadirteeda aa wart ee ku qoslay marka aad oo ma santiin marka waxaan rawaa hadan inaan sameysano barnaamijkan iyo reaction kan iyo TikTok waa tahay marka ugu horeys waxaan jeelay video ka ugu horeeyay inaan tii soo fiirsan oo TikTok aan ka dib isku soo laabano What hey guys, that's our thing. That kind of TikTok joke, I didn't share. TikTok that was on like that. I'm fan seeking what so be it. What our thing? Marka that kind of TikTok German, told me I can't understand the walak. Is that is the walak? What? You guys was our thing. Had no hand jail video. What? In a daily so fierce and I can't be so slow. What no? Everybody say uno. Hacemos uno. Everybody say uno. Uno le quita boca, pues se contempla. What hay sas oo aragtay video kala wa TikTok aniga markay idinahay TikTok dadka jooga waa dad wal walan dhamaantood maanta way isul walaa qayaan sida Hassan Top oo kale AG oo kale waa aragtay markuu soo TikTok duu maanta sana isul walaa masar isul walaa qalla idoo ma fahmiisid marka TikTok si keen uu ku soo biiray si keen soo isul walaa qay waa arki doontii ma idin tusaa marka hadda waxaan jeelahay King CK natiiro soo fiirisaa asagana afgoy iyo iyo maxaday isku wal walaaqay anay guys hadan waxaan jeelaynaa tii soo fiirsan CK iyo AJ iyo maxaday kadib aan isku soo laaban ayaga say isku wal walaaqayaan CK oo soo biir maalma no dadka horto xaqay baan CK dadka magac xaalis meesana maxaa dhahdaa anoo ma aqaan iyo hooyo markay dhalay isma wax masuulina ka Allah iska markii waa lagu la sameystay okay marka waxaan jeelay video kamay ciis dadka sameystay awara dish laa ku tawa okay marka hadda waxaan jeelay inaad ila soo fiirsan CK iyo maxaday iyo afko ayagan say school wala qara أنا تيك توك مو بدن تيك توك ما عرفت إيجي أو نعي والله إيجي عصام طبعا أنا إيجي ما أنت ده وصل ولا قف أو قو أو كل شيء برو أو قل أو قوا إيجي يد بدن أنا تيك توك أنا مري تيك توك الناس ميستو وقت هاي حدا ما حنجار هاي فيديو كي قفتين عفرات أصلا ما حنجار هاي جودة سي سو عياري سيو سو ما عرفت أيضا أنا قاب كذينا عركنا أيضا ما حنجار هاي نتيلي صوفي رسان أنا كذي بسكو صلاح هل كان أيضا فجأة أيضا صوفي رسان أنا يعني هل كان أيضا نحط له أوكي صباح Everybody say uno. Hacemos uno. Everybody say uno. Uno le quita boca, pues se contempla.
masai ruka ruka analinyenyekea waata hisaas soo aragteen gabadhaasi habka u ciyaareysi laakiin hab fiican ma laakiin waxa ka fiican inaa is asturan soo fiican gabadha hadii TikTok ay imaado waxa fiican inaa is asturan laakiin ma aanina is qaabaysiisan ma laakiin waxa idin dhila haddad ma aad wax duwaysin is astura waayo ma ba fiican bo ma fahmisiin okay ee jeey joogo idin fiirsana waata hay hadan waxaan soo gaarnay qaybtii shanaad qaybtishanaad niwaaya kaligiis way siiki kaligiis waa video ugu horeeyay oo TikTok ay ku bilaabay markaas igana waxaan jeelahay video kaas inaad tiri soo fiirsan aan kadib isku soo laabano waxa qosle wixii tahay habka u fadhiyo habka dhayaha loo tuuray iyo habka heesta loo bilaabay marka CK inkastoo asan actor isku yahay fanaan oo youtuber noo yahay markaas waxa uu leeyahay keep going adigiyo asxaabtaadu waxay leeyahay keep going waatay waxa soo gaarnay video keenay qaybtii ugu dambeysay ama qaybtii toddobaad asagana waxaan jeelahay gabadh ugu dambeyso inaan dili soo fiirsan aan kadib isku soo waayay gabadh qurux badan oo habka ay u ciyaareyso iyo darka ay wadatay xitaa gudud waaye oo soo baxa ciyaarta kaamirada laakiin waxaan jeelahay inkastoo gabadhaas ma aqaano laakiin waxaan jeelahay inaan dili soo fiirsan aan kadib isku soo laabano Everybody say uno Atema uno Everybody say uno What I saw so I think Yoda reality what I think marka video ga ashin gaano waxaan soo TikTok ka dhigay marka waxaan jeelayna TikTok ka ashin video laakiin ma isbuuc ila waxaan ka dhigi doonaa laba maalin aan isticmaali inaan ka dhigo TikTok ka dhigi marka waxaan leeyahay halkaas ayuu ka ekeeyay reaction kan bixin maadran oo video ka oo TikTok ka marka aad ma sentin video kan aad daawateen boqolkiin boqol waa ma sentin talaa kale intan waxaan jeelahay markasto ina video sameeyo waa jeclay laakiin waqtiga ma aragtay ugu yar sidaas daraadeed ayaa maartay YouTube ugu maqnaa maanta xitaa waxaan isla isbuuca ka maqan tahay waan arki doonaa lix maalin ay ahayd maanta laakiin saddex saacadood kadib waxay noqon doontaa one week haddii saddex isbuuc la gaarin saacadood waxaan rajaynayaa inaan video ku soo update gareeyo haddii noqon weysan waqti waayeen waxay noqonaysaa after one week hadii ilaa idmo hadduusan noqonin ma aragto waxaan rajaynayaa inaan tirkeeda saacad ka dhiman inaan soo update gareeyo hadii ilaa idmo markasta waxaan idinlay aad u maasantahay inkastoo maanta aan gaaray 75,000 oo subscribe oo my god oh my god aad u maasantahay waxaan jeclahay laakiin inshaallah markasta waxaan jeclahay inaan soo sameeyo vlog challenge prank inshaallah maalmahan qof aan daarsanahay dhahay magaysi ma haday waa taqantii miile jeel laakiin ma haday ma maarati ani ee jifsad furadina ina prank ku sameeyo hadii laayt mu markasta waxaan jeclahay hadaa rabti inaan horti youtuber noqoto ma waxaan ku leeyahay markasta dadaal ma ahan inaad maaragtay dad caays ma ahan marka ina magac iyo youtube ka ku ko markasta sameey video ka soo update gareey video badan soo sameey isbuuci saddex video soo sameey ilaa shan qof ku daad ku qanacsano marka sama waxa fiican ina waqti ay gelis youtube waqti ay abluuni gelin lahayd ama waxa fiirsan lahayd youtube ka geli kid waxaad arki doontaa inaad noqoto youtuber waayo magacna waa sameysan kartaa markaasi adaa sameysan karto kadibna views ma sameysan kartaa laakiin haddii ma arti laba meel ba aan waxba sameeynin waxa kaaga wanaagsan inaad markas aad dadaashid oo video soo update gareey wax ka sameysid marka waxa idin leeyahay dhamaantiina dadaalka ala badiya qof kasto haduu dadaal ugu garaabay marka aan waa soo dadaali sidee uu dadaali ee uu dadaali dad kasto way soo dadaali marka adigana waxa ku leeyahay qofkii daawanaysta maama tahay adaa gabar tahay adaa wiil tahay youtube rafti dadaal marka soo dadaalka badi markasto dadaalka badi ku seexo inaad rabtid meesha aad rabtid inaad gaadho ku seexo laakiin ku soo kac taas idin leeyahay dhamaantiina adaa ma mar labaad mustahaad thank you adoo maasantiin marka insha allah hadda waxaan rajaynayaa jimcaha soo socda ama isbuuc dambe inaan vlog soo duubo vlog waxaan rajaynayaa inaan Milan aado xaleen la dhahay oo adiga wadanka dhexaysa oo mar hore aan deganaan jiraan rajaynayaa inaan vlog idin soo duubo ama gobolada Milan ka mid tahay aan aadi doonaa waxaan soo sameynaa vlog insha allah hadii ilaahay tumo markasta waxaan rajaynayaa inaan youtube ki koro kiciyo inkastoo isbuuca ka maqnaan dan heya uga maqnaan laakiin waxaan jeclahay inaan u soo laabto wariye dhamaantiisa inaa waxaan u malaynaa warkii idinka badsay thank you aad maasantihiin halkaas ayaan kusoo koobayna barnaamijkiina iyo sheekooyinkiina insha allah markastana waxaan jeclahay inaan horumar aan gaaro idinkana horumar gaartiin markas waxaan idinkana
kim goynaado ma san tii noqtiin ay siisan marka san waqtiyeen maad ka faa'iideysta waayo maarkti waxa ka wada dhanka saacadda waqtiga ku xisaabtin meesha aad rabtid wax kasto waqtiga ku xisaabtin marka aad ma san tii marka halkaan saan soo koobiyeen barnaamijka waxaan imaanteen assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala.